maanta horta waa maalinta waa 28-ka bisha July, waa maalintii loo asteeyey maalintii yacni cudurka cagaarshowga adduunka laga xusaayo adduunka oo dhan. Ujeeddadan waxay tahay in bulshada caalamka wacyigelin laga siiyo khatarta uu leeyahay cudurkan cagaarshowga ee dilaaga ah oo weliba ku dila dadka si aamusan ama silent killer ah, si bulshada looga siiyo macluumaad badan oo yacni khatartiisa inuu laga wacyigeliyo ayaa maanta ciyaarta loo sameeyey maalintan oo maayto loogu magacdaray maalinta cagaarshowga adduunka. Haddaan soo aadno marka maxaa keena su-aasha ahayd asiga yacni cudurkan wuxuu ku dhacaa beerka, waxaana keena yacni wuxuu noqon karaa mid infectious ah oo cudurada faafa mid aan faafin, laakiin mida aan muhiimadda noo maanta waxa waaye cudurada faafa oo yacni waxaa keena fayrusyo kala duwan. Fayrusyadaas oo yacni ah ilaa 5 fayrus oo kala ah A iyo B iyo C iyo D iyo E, kuwaasoo sababa dhaawac iyo burbur ku dhaca yacni cudur unugyada beerka ee kala duwan. Cudurka cagaarshowga wuxuu ku gudbaa yacni sida ugu muhiimsan waxay tahay yacni siyaabo kala duwan uu ku gudbaa. Yacni haddaan soo qaadano nooca A-ga cagaarshowga A-ga oo loo yaqaano waa cagaarshowga badanaa ku dhaca caruurta, yacni viruskaas wuxuu ku dhacaa cagaarshowgiisaas caruurta u badan yahay, dadka weynna waa ku dhici karaa, wuxuuna yacni ku dhacaa yacni ugu dhacaa yacni wuxuu soo maraa saxarada ayuu soo raacaa. Markii saxarada uu soo raaco yacni kadib yacni wuxuu yacni gacmaha ayaa gudbiya ayagoo mise afka uu ka galo maaragtay cunto la cunay ama biyo la cabay ama khudrad la cabay markii la cuno markii la cababa oo gacanta lagu cuno weliba iyadoo cudurkii ama jermigii uu yacni soo taabtay ama uu yacni contaminated ka dhigay ayuu ku gudbayaa. Waa midka nooca la yiraahdaa waa feco oral ama saxarada iyo afka ayuu dhinacaasu maraa, saas uu maraa. Waxaa kaloo xusid mooda noocan eega markaan soo xusno inuu hawtan neri yani incubation periodkiisa ama waqtiga uu galo ilaa uu kasoo ifbaxay calaamooyinkiisa waxay qaadanaysaa ilaa 30 maalmood ha qaadato. Laakiin 2 usbuuc ka hor intii calaamooyinka aysan soo bixin wuxuu yacni waa gudbi karaa, waa gudbinayaa infectionkii viruska cagaarshowga waa gudbinayaa 2 usbuuc ka hor. Noocan eega yacni adduunyada wuxuu ku dhacaa 1.4 bilyan ayuu ku dhacaa guud ahaan. Haddana waa laga bogsoodaa kulli oo maxaa yeelay mala raagis ma yeesho oo cudurada hara maaha, infectionka hara maaha cagaarshowgiisa. Tan kale wuxuuna leeyahay kahortagna waa leeyahay oo tallaal ayaa laga qaadan karaa oo leeyahay nooca tallaalka iska lewa. Intaa waxaa ugu badan maxaa nooca eega hadda wax yar ka sheegno waa noocaas. Waxaa ku xiga nooca B-ga iyo nooca C-ga, waa kuwa khatarta ah, waa kuwa yacni aada dhibaato u sameeyo dilaaga ah la yiraahdaa, waxayna ku gudbaan dhiigga iyo dhacaanka qofka jireen markuu gaaro qofka fiyow. Haddaan weliba sii kala qaadno waxa waaye nooca B-ga waxaa la yiraahdaa waxaa yacni sanadkii 294 milyan ayaa sida ama u xambaarsan ayaa la yiraahdaa. Sanadkiin waxaa u dhimataa ilaa iyo wax ka badan 1,100,000 ayaa u dhimataa. Wuxuu ku gudbaa weli qaabka ku gudbayaan wadnaaye, wuxuu ku gudbaa dhiigga ama dhacaanka qof yar markuu gaaro. Gaar ahaan waxaa loo kala qeybiyaa 2 nooc. Nooc ugu horeeya waa nooca hooyada uurka leh oo la yidhaha vertical transmissionka, oo habarta uurka leh markii cunuga dhalayso marka ugu badan waaye uu ku gudbo oo cunugana u gudbo
oo liira perinatal transmission wax liiraado oo marka uu ku gudbaayo yani xilliga cunuga dhalanayo weliba waa nooca layiraahda boqolkiiba sagaashan waa chronic infectionka oo cudurkan cagaarshowga noociisa biiga waa meesha laga soo qaado waa marka dhallaanka caruurta cunuga dhalanayaan. Waxaa kale ku gudbi karaa qaabka horizontal layiraahdo oo maxay tahay haddii qofka dhiiga lagu shubo inkastoo dhiiga la control hadda waa muxuu ahayto muddooyinkii ama sanooyinkii ugu dambeeyay oo dhan waxa waaye dhiiga dii lagu shubo oo yacni uu ku jiro viruskii waa ii hore dhici jirtay midda haddii qof cirbad lagu duray ama qalab kale qaliin oo qof qaba lagu duro haddana loo ama loo isticmaalay oo loo isticmaalo qof yow ama dad kale loo isticmaalo garxiirka oo wadarta loo isticmaalayo cadayga waxaa kaloo iyadana muhiim ah qaabka kale uu ku gudbaayo waa qaabka dalqa gooynta iyo quungooynta oo weliba soomaaliyana maanta u badan oo u badan aan dhaho ay aada u isticmaalaan waa dalqa gooynta quungooynta ilka bixinta sarsarmada toobinka umuliso dhaqmeedka waxaasoo dhan waa waxyaabaha runtii yacni sababa cudurkan yacni faafidiisa ama uu ku gudbi karo midda kale idin muhiimkana waxaa waa midda galmada ah gaar ahaan weliba nooca biiga waxaa ahayto waa galmada oo muxuu ahayto qofka qofka qaba haddii weliba wax kale lasii aada haddii uu maaragtay infectionkiisa uu aada u xoogan yahay ayuu aada u gudbin karaa baa la yihahdaa ama naaga noqoto ama ninka noqoto maxaa yeelay waa taanri dhiigga iyo dhacaanka marka dhacaan ayuu nooc waa ku gudbayaa xataa dhacaanka muxuu ahayto qofka yacni la gubo dhacaankiisa xataa yacni waa gudbin karaa dhacaan qofka bini aadamka waa gudbinayaa kuwa xoogan uu ka mid yahay muxuu ahayto waxaan niri oo kale muxuu ahayto cudurka cagaarshowga noociisa biiga waa wuxuu yeeshaa chronic form yacni raagisoo yeeshaa talaal wuu leeyahay dhowaan ka hadli doonno dabcan raagisaas oo yeesho waa waxyaabaha khatarta keenaya waaye waxaa xusid mudan in cudurka cagaarshowga noociisa biiga la yiraahdo waa adkaysi badan yahay maxaa yeelay cirbad lagu duray wuxuu banaanka ku noolaan karaa baa la yihahda toddoba casho ama toddoba maalmood asoo gudbin karaya maayto cudurkii infectionkii gudbin kara saasoo kale waxaa la yihahdaa boqol jeer ayuu ka awood badan yahay xaddiga fiditaankiisa cudurka h i v aidska marka waa garan kartaan adkaysigiisa iyo xawligiisa iyo inta yacni sanadkii yacni muxuu ahayto uu soo ridanayo ama ma inta qabto xambaarsan oo niri 294 million waay meeshuu ka yahay h i v aidska 34 million marka waa garan kartaan xaddiga udhexeeyo khatartu ka leeyahay isagu ugu khatar badan yahay iyo weliba soomaalida siday ugu ilowsan tahay isagu ugu haysanin yacni cudur saas halis u ah aan ka tagno kansiiga ama hepatite c-ga waa sida muxuu ahayto biiga oo kale dhiigga dhacanka ku gudbaa yacni waa taan soo sheegna waa mid laakiin waxaa muhiim ah in yacni nooca biiga acuteka yacni marka hore uu leeyahay nooca hore kadibna nooca raagista uu yeesho midkan c-ga waxaa aada loogu tilmaamaa inuu yahay silent killer dhab ah maxaa yeelay waxa waa acutekiisa markuu cusub yahay marmar calaamad dhan qofka ma yeelanayo waa dhuumanayaa indhihii ma cagaaranayaan calaamooyinka kaloo dhowaan sheegi doono ma kasoo baxayaan qofkii waxaa la arkayaa oo yacni waana khatarta kale uu leeyahay waxa waa dhowaan sheegi doonaaye inuu raagistiisa ay badantaha oo liraa 77 ilaa 80 wa uu noqonaya chronic noqonaya waa garaasoo kaloodii noqdun baa la arkayaa waa kan cagaarshowga noociisa siiga ah that's why loo yiri waa silent killer silent killer marka yacni khatarta uu leeyahay qaabku ku gudbaayo dhan sida qaabka horu ku gudbaayo kale inuu ku gudbayaa waxaa la yihahdaa xagga galmada waa ka yaryahay aada uma aha sida nooca biiga maaha ayaa la yihahdaa marka ilmahana
وما بدنا وحب بدنا يا دتك وين